intaana waad aragtay baarlamaanka ninaba kama dadna laba saddex qof unbaa qaylinaya qaaqdaasun haya. Sahra Axmed Maxamuud oo ku magacdheer Sahra Halgan ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ku eedeysay inaanay garanayn shaqadii loo igmaday isla markaasna loo doortay, taasoo ay sheegtay inay isku haystaan in ay ololihii doorashada ku jiraan. Xildhibaanadaasi oo aanay magacaabin balse ay sheegtay in saddex xildhibaan ay ka qaylo dheeraadeen 28-ka mudane ee golaha wakiilada Soomaaliland. Laakiin waxaa soo baxay baarlamaan aan garanayn isaguba wuxuu baarlamaan u yahay, ood mooday inuu ololihii uu weli ku jiro. Anu bejkeen ku soo qaraa mar walba. Waxaa soo baxay kelmadda waxaan ugala jeedaa marka aad baarlamaan tahay, marka lagu soo dooranay xisbaad ka soo baxaysa. Laakiin markaad soo baxdo waxaad noqotay qof ummadda Soomaaliland u dhexa oo ka mas-uulad. Haddaanu qofkiiba garanaynu weli ololihii ku jiro, dee baarlamaan maaha. Waxa weeyaan weli waxay ku jiraan ololihii. Waad arkaysaayoo waxa weeyaan xataa hadalkay ku hadlayaan maaha hadal qancin kara ummadda. Maxay haydayeen Soomaaliland? Hadalka qofku markuu diblomaat yahay waxyaabaha qaarbaa ka xadidan oo ka xaaraana waxaad moodaa inay suuqii shiraacle Hargeysa dhex fadhiyaan taagan yihiin. Waa nin waliba nin buu u socdaa, dan buu u socdaa gaara. Xataa soo dad may soo dooran, socod lama siin inay dadkoodii dib ugu noqdaan inay ku celiyaan soo maaha. Nin waliba wuxuu u yimi danuu isagu leeyahay. Intaana waad aragtay baarlamaanka ninaba kama dadna. Laba saddex qof unbaa qaylinaya qaaqdaasun haya. Waa dhowr iyo 80 xildhibaan wey meeye. Dhinaca kale, Sahra Halgan oo ka hadlaysa tacadiyada haweenka loo geysto ayaa sheegtay in haweenku u baahan yihiin inay helaan cadaaladda, isla markaasna ay qayb ka noqdaan fagaarayaasha lagu jarayo siyaasadda lagu cadaalad sameynaya haweenka, taasi oo ay tilmaamtay inaanay hadda jirin. Laakiin maalintan loo asteeyey horta wax dee hay-ada u xilsaaran inay dee maalinta muujiyaan, laakiin man arag imikadaan kula hadlayo meel loogu dabaaldegayo ama lagu xusayo maanta. Haddii aynu maxay haydayeen ilaa waxa fiican inuu qofka bini'aadamku dee uga dambeeya hay-adaha u xilsaaran maalinta haweenka inay weyneeyaan, haddaanay weyneyn karayna inay xilka iska wareejiyaan. Wax dareena oo maanta Hargeysa dhammaan maanta maray inay maalin haween tahay iyo inaanay ahayn midnaba lama dareensana. Marka horta muhiimaddu waxa weeyaan kuwa ehelka u ah inay maalintan iyo maalmaha kaleba qiimeeyaan in loo raadiyo. Waa kow. Anigoo dee cidnaba wax sidaan anigu fikirkayga weeyaan tan tacadiyada ee haweenka lagu tacadiyayo way badantahay, waanay buuxdaa. Haweenka haweenka ku tacadiya laftigooda, raggiiba haweenka ku tacadiyaya, hablihii yaryaraabaa la kufsanayaa. Kii kufsaday mid lamida unbaa loo dhiibayaa garteediina. Markaa wuxuu yidhi gaariye, nin daweelaleeyey dembi uu badleeyey inuu daara moogola. Waxaan wax kufsanayee hablihii iyo inamadiiba kufsanaya. Waa inaan xataa inamada laga tegin. Hablihii iyo inamadiiba kufsanaya. Diintu waxay ka tiri dee in lagu qaado. Diintu ma waxay qabataa uun dadka qaar? Diinteenu ma dadka qaar uun bay qabataa? Ilaahay wuxuu ina yidhi in sideeda ay ugu dhaqmaano marka inan la kufsado aara oo inan yara oo bikira oo future leh marka la kufsado ee intaasoo nin isu maraan. Diinta Ilaahay waxay ka tiri waa in loogu dhaqmo. Waxyaabo yaryaro soke ayay kula soo meeraystaan. Maxay haydayaan diinteena suuban ee wanaagsan. Laakiin marka
inaan la kufsado waa la dilay waalid iyadoo nool baa la dilay marka qofka xabad lagu mufto waa buudhinta waa la aasa iyadoo nool baa la dilay oo waxba loola harin oo iyadii la dilay oo waalidkeedii la dilay oo walaalaheedii la dilay oo dadkeedii la dilay marka horta inaan looba dhiibin ninkaa dembiga uu bad leeyahay maxay hayday garta loogu dhiibay inaan looba dhiibin in sharciga Soomaaliland iyo taa Ilaahay la mariyo Hamse Xayid, Rukland Afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.